waxa magaalada Galgacyo lagu soo dhaweeyay musharax Cali Xaaji Warsame oo u tartamaya xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland sida uu ku soo waramay wariyaha Axmed Diini oo Galgacyo uga soo warama telefishinka RTN waxa si diiran garoonka diyaaradaha magaalada Galgacyo lagu soo dhaweeyay musharax Cali Xaaji Warsame oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland ee 2019 soo dhaweynta musharax ayaa waxa ka soo qayb galay nabadoono siyaasiyiin odayaal laqameed ururada dhalinyarada iyo haweenka iyo shacabweyne kale oo aad u fara badan markii diyaaradda uu ka soo degay musharaxu ayaa waxa uu mid u gacan qaaday dadkii halka ku soo dhaweeyay waxaana ugu dambeyntii loo soo galbiyay gudaha magaalada isagoona dadkii soo dhaweeyay kula hadlay barxadda weyn ee magaalada Galgacyo goorentii waxaa soo dhaweynta musharaxa ka hadlay qayb ka mid ah nabadoonada gobolka mudug musharaxa madaxweynaha Cali Xaaji Warsame aad baan idinka mahadcelinaynaa waxaan leenahay kii lagu khayraa Allaha ka dhiga hadduu ku guulaysto waxaan leenahay kii aan ka faa'iidna Allaha ka dhigo idinkuna sida aad ugu soo bannaanka ugu soo baxdeen aad iyo aad baad ugu mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu lilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin amaa bacdu munaasabadan quruxda badan waxaan ugu talagalay inaan ku soo dhaweyno musharaxa madaxweynaha Puntland Cali Xaaji Warsame waxaanu leenahay madaxweyne musharax soo dhawow waa aragtaa reer Galgacyood qalbigoodii reer mudugo isku dhan soo dhaweyntooda iyo qalbigooda kula shaqaynaynaa saasaan kugu soo banbaxaynaa waqtigaa kulula warka lama sii dheerayn karo madaxweyne soo dhowow annaga rabitaanka iyo shucuurtayadina waatan naga guddoon adigana wixii khayr Allaha kugu fududeeyo wasalaamu calaykum musharax Cali Xaaji Warsame ayaa uga mahadceliyay dadkii halka ku soo dhaweeyay isagoona bulshada Galgacyo kula dardaarmay in la xoojiyo nabadda waxauna baaq nabadeed u diray belaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ugu horrayn waxaan rabaa inaan reer Galgacyo uga mahadceliyo soo dhaweyntii aad iyo aad u ballaarnayd oo aanay u kala harinin waxgaradkii dhaqankii dhallinyaradii dumarkii culimadii iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada saxaafaddu ka mid tahay aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta mugga leh ilaahay ha idin sharfo ilaahay ha idin sharfo waana sharafteen aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer mudug ama reer Galgacyo waxaan ugu hambalyeynayaa nabadda ilaahay uu siiyey oo ay ka shaqeeyeen oo ay ka wada shaqeeyeen oo dhammaantood isugu yimaadeen oo ay u fahmeen maslaxadoodu adduun iyo aakhiraba inay ku jirto in nabad la helo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhaqanka dhammaan dadka degan gobolka mudug dhammaan dadka Galgacyo degan waxaan idiin dardaarmayaa inaad nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada adkaysaan ilaahay baa luqmihiina isa suray ehel baa tihiin arrintaa waxaan rajaynayaa inaad nabadda adkaysaan waxaan rabaa halkaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday degaanka dhumay ee gobolka Sool waxay ahayd geeri aad iyo aad looga naxay waxay ahayd nambar tiro aan marna dhici karin ummadda Soomaaliyeed ka gooyi karto waxay ahayd geeri aniga ay taabanaysa gaar ahaan maadaama gobolka qayb ahaan aan ka soo jeedo Allah ha idin sharfo kulan kalaan qaadan doonaa barnaamijkayga waa ka hadli doonaa nimaan la aqoon maahi oo qarsoon maahi taariikhdayda kulli waad wada haysaan Axmed Diini RTN TV magaalada Galgacyo xarunta gobolka mudug